garsoorayaasha gobolka banaadir ayaa ka horyimid magacaabis uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare qoraal ka soo baxay ayaa u qornaa sidatan ku socota madaxweynaha soomaaliya og wasiirka cadaaladii dastuurka og wasiirka maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya og hanti dhowraha qaranka og guddiga garsoorka cadaaladii arrimaha diinta baarlamanka soomaaliya ujeedo cabasho garsoorayaasha maxkamadda oo lid ku ah guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaasha heerarka maxkamadaha gobolka banaadir markay arkeen warqadda sharci darada kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ujeeddaduna aheyd soo koobid maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir isku beddel guddoomiyaal iyo sidoo kale garsoorayaal taasoo aan sharciga waafaqsanayn laguna sameeyey ku-takrifal awoodeed iyo sidoo kale baabi'in maxkamado degmooyin oo si sharci a u jiray loguna adeegayay bulshada gobolka banaadir taasoo garsoorayaashu ay ka yeesheen dood sharci sidoo kalena xafiiska garyaqaanka dowladda hoose ee xamar uu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan idee tobanki bishii koowaad akunadaaa kuna caddeeyay xadgudubka sharci ee uu sameeyey kuna baabiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare maxkamadihii laogu adeegayay dadka sidoo kalena warqaddaas uu soo saaray guddoomiyaha kaga qaaday guddoomiyaal maxkamadeed oo haystaa digriyato madaxweyne xilalkoodii taasoo baalmarsan sharciga dalka markay arkeen warqadaha sharcidarrada kana soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ujeeddaduna tahay isku beddel guddoomiyaal iyo sidoo kale garsoorayaal taasoo guddoomiyaha maxkamadda sare u cuskaday qodobada dastuurka ee kalaa qodobka boqol iyo shanaad boqol iyo lixaad boqol iyo siddeedaada iyadoo qodobadaas dastuuriga ah aysan marnaba ka hadlayn caddaynta iyo sidoo kale in guddoomiye maxkamadeed samayn karo isku shaandhayn ama isku baddel garsoorka dhexdiisaa taasoo caddaynaysa in lagu xadgudbay dastuurka laguna tagrifalay awood uusan bixin dastuurku taasoo saamaysay xuquuqda iyo sidoo kale xasaanadda xubno garsoorayaala iyo guddoomiyaal ka tirsan maxkamadda gobolka banaadir iyadoona aan la caddayn sababta iyo sidoo kale asbaabta loo cuskaday in darajooyinkooda hoos loo dhigo markay arkeen in guddoomiyaha maxkamadda sare uu si fool xun ugu tasarufay dhaqaalihii maxkamadaha taasoo shaqo gelin kartay soddon garsoore oo mushaar la-aan bannaanka u jooga dhammaystana habraacii shaqada markay arkeen in guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir uu ku lug yeeshay kiisas boob hantima guurtaa iyo sidoo kale isticmaal awoodeed markay arkeen in si baalmarsan sharciga loo qaadayo lacaga caddaana oo kaasha galalka fulinta ganaaxyada qaarkoodna lagu qorayo sabool lacagtaasna ay ku dhacaysay gacan gaara taasoo garsooreyaashu ay ku sheegeen inaysan fulinayn in galalka haddii aan nidaamka midaysan ee maaliyadda la raacin hanti dhowrkana uu arki karo caddaymaha galalka uu ku jiro markay arkeen in lacagahaas sida qaldan loo maamulayo aan wax qalabayn iyo sidoo kale adeeg lagu soo kordhinayn maxkamadaha marka laga reebo rinji in ay samaysay shirkadda hormuud oo la qariyay magaceeda iyadoona si joogtaa loo bixiyo qarashka howlgelinta markay arkeen in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ah maamulka ugu sareeya garsoorka gobolka banaadir uu sacad u sheegay inuusan waxba ka qaban karin musuq maasuqa maxkamadda iyo sidoo kale ku-takrifalka awoodda maadaama ay isku awood yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka markay arkeen qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka awoodda garsoorka taasoo ka hadlaysa hay-adda garsoorka awoodaheeda iyo sidoo kale xasaanadda garsoorka dhammaan qodobada cutubkaasa qodobka boqol-iyo shanaad ilaa boqol iyo sagaalaada meelna kagama xusna in guddoomiyaha maxkamaddu uu leeyahay awood uu ku magacaabo isku bedelo ama kaga qaado xilal iyo sidoo kale shaqooyinka garsoorayaasha herarkooda kala duwan qodobka soddon iyo saddexaad ee dastuurka wuxuu caddaynayaa in go'aanada maamul ee ka soo baxa mas-uuliyiinta dowladda loo marayo hanaan sharcigii cadaaladda waafaqsan isagoona guddoomiyaha maxkamadda sare ku xadgudbay waajibaadka qodobadaas dastuuriga soo jeedin garsoorayaasha haddaba garsoorayaasha heerarkooda kala duwan ee maxkamadaha gobolka banaadir waxay la socodsiinayaan madaxweynaha qaranka xasan sheikh maxamuud iyo sidoo kale xafiisyada dowladda ee sare ku xusan in si deg deg ah wax uga qabtaan xadgudubyada kutakrifalka awoodda in lasoo farageliyo isfaham waaga cuuryaamiye shaqada iyo sidoo kale adeegyada maxkamadaha madaxtooyada iyo guddiga baarlamankuna ay arkaan sida uu socdo adeegii bulshada ee maxkamadaha si xal waara loogu helo shaqada maxkamadaha in baaris hantii dhowr madax bannaan lagu sameeyo dakliga iyo sidoo kale qarashaadka maxkamadaha iyo gudashada shaqadooda sanadkii ugu dambeeyey ugu yaraan